oo qaba xanuunka kankarada ama kansarka oo falastiiniyiina ayaa ka gudbay aagga loo yaqaano karim abu zalam ama karim sholom na ay dhahaan dhinaca yahuudu siday sheegeysa wakaalada wararka f b kuwaasoo dalka masar loo sii gudbiyey si ay u gaarhaan lukaasi waxay tan ka dhigantay ayaalayhi kumanaan iyo kubanaan kun oo qof oo markaasi dad ahu reer falastiina oo gaarayay ilaa iyo shan iyo labaatan kun oo u baahan caafimaad dabedda ah oo israaiil u xayirnaa maalmihii ugu dameeyey ayaa la sheegay in nidaamka israiil ay lagu cadaadinayay sii deynta dadka xanuunsanaya si ay u helaan daaweyn dabedda ah

ay dib u celinayaan boqol sannadood taasoo ka dhigan inuu ku hanjabayo inuu isticmaalayo hubka nukliyaarka ah

ha deerto qaramada midoobey ninka u qaabilsan ayaa hay-ada bish casaandaoodntrtnmmt ayaa ku dhawaaqay in dad gaaraya sadex milyan oo qof ay dhiman karaan waqti kasta dadkani waxaa lagu xukumay gaa imara wa gaajo ku xukumay ciidamada ay taageerayaan d utaga imaaraadk carabtaee loo yaqaan ciidamada xamdaan kuwaasoo loolan aada wada ku jira sida uu sheegay adaba agaasimaha heerka wadan ee dalkaas jooga olayiaad itisas yusuf waxa uu sheegay in kalabad dadka ku dhaqan ayuu yii dalkaasi a horta u baahan yihiin cunto saddex milyanoo kamid a ay gebi ahaanba qarka u fuuleen macauu islamarkana ay dhiman karaan waqti kasta kuwaaso ah macalul uu qafsameyey wa oo yem gajo u dadsameyey ama wa loo yaqaan gamma wada ddu dad ayaa cuntadii ka xiday dad ayaa barakiciyey dad ayaa dhibaatada u keenay waa si soomaliya ku dhacday e togii oo kale maogtaasoomaaliaba gaaja ka jirtay wi ina ka horeyey dagaaladii sokeeyeyso dad ma sameynin saaso kale wa marka wuxuu sheegay in ay ajandahooda ay tahay ina la badbaadi wuu ii aduunka meesha ugu darana maanta waa suudan marka laga reeba falastiin iyadoo aynu hore haysanay yu ii falastiin u masiiba ka taagan tahay kasa suuriya oo dhibaata a ka jirtay ukrain oo dhibaata ka jirtay o wadamo kaleo ay gaajooyin iyo dhibaatooyin kasoo jiji yiraahdeen wuxuu sheegay in nidaamka halkaasi ka jira ee cadowga ee ka dagaalamaya ciidanka rabit support force iyo kuwa kaleiyaguna la baxay sudanis armi hoggaamiyo cabdifataax aziizi iyo maxamed xamdaan daqlo ametit inmame inayyihiin laba nin oo wuui isku gaagun beelay dowladaisutaga imaaraadka carabta ayaa u qoolan oo dadkan hubka iyo saanada ciidan isugu dhiibtay islamarkaan iyaguna wa iska kasi waayen dadkoodiina tarabtarab inay u laayaan ayay go-aansadeen waa wararkii waaala dhinaca bdu maxkamada dalka faransiiskuna waay ku dhawaaqda in madaxweynihii dalkaasi suuriya oo ay horay ugu xukuntay ama ugu goysay waaran soo qabasha inaan wax laga bedeli doonin sidaas waxaa ku dhawaaqday maxkamadda racfaanka ee waddankaasi oo madaxweyne bashaar al asad goorsii horeysay ay maxkamadaha hoose ee waddankaasi ay ugu yaadheen in lasoo qabto kadib markuu dambiyo dagaalgalay jin ee sulser iyo clim witi oo qareenada u taagnaa inay difaacaan madaxweynaha dalka suuriya kuna doodayay inasamxmdal maax banysan dal madax banaan madaxweynihiisa aysan ku xukumi karin dambiyo dagaal maadaama uu xasaanad leeyahay ay xadgudub tahay laakiinse maxkamada rafaanka ee daa faransiska ayaa sheegtay inay weli a go-aansatay ininkaas u qoolanya dambiy dagaa wankisa ka dhacaysioa badan laayay iyo inisaga iyo xubno a kamid yihiin qoyskiisa uu ku jira walaalkii meher al asad labadaba loo baahanya in lasoo taago maxkamada maxkamadda ayaa marka dam waxa aada u cambaareeyey qareenada u doodayay madaxweyne bashaar al asad dalka suuriya ayaa waxaa ka dhacay dagaalo aadubaan oo dhigmayda

gameed cusub iyo aag cusub oo enjineering iyoisugu jira shaybaar heer sar a oo structurkiisa aad u hagaagsanaka fari doontoaagaam loo yaqaano international spac statin i ss halkaasoo naase ay kala wareegi doonto bedqabkaabssocoda s ayawaayad udabe wa bilowday in sirkadaa gaarka loo leeyaha ay siiso fursada taas a ugu talagasay in kaga shaqeynaso wax loogu yeera hagaajinta dhinacyada ay u baahan yimadaxweynayaasha maraykanka

markaasi buquujiyo kana xanuujiyo baiden waxaa kaloo laga wada hadlay aima laga dooday arrimaha waaweyn ee dhinaca sharciyada dhinaca marka ay noqoto aya layihi qaabka maraykanka caalamiga siyaasada caalamiga

madaxa madasha iyo madadaaada masra madadaalada general entertainmentauthrity ee dalka sacuudiga jia loo soo gaabiyo oo layia turka alsheikh ayaa sheegay in loo doortay inuu noqdo ambasador ama danjire read season u kheereema feeryahankan oo qaaday koobkii ugu dameeye feerka kaasoo ay ku tilmaameen inuu kamid noqon doono dadka sida weyn loogu soo dhaweeyo dalka sacuudi arabia sacuudiga ayaa doonaya inay soo jiitaan dadka hal abuur kaleh sida ciyaaraha boodada